garoonka diyaaradaha aadan cadde magaalada muqdisho waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay wafdi uu hoggaaminayo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka galmudug sidoo kalena ah gudoomiyaha xisbiga sahan cabdikariin xuseen guuleed madasha soo dhaweynta garoonka diyaaradaha aadan cadde magaalada muqdisho waxaa ku sugnaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xildhibaano ka tirsan qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka ururada haweenka nabadoonno aqoon-yahanno iyo dhallinyaro intaasi kadib wafdiga gudoomiyaha xisbiga sahan ayaa loo soo gelbiyey madal loogu diyaariyey munaasabad soo dhaweyn ay ku sugnaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyagoo taageero u muujiyey gudoomiyaha xisbiga sahan cabdikariin xuseen guuleed mudan madaxweyne soo dhawow haddii aad mahadsanad kaa hor maro warka qayb badan kuuma hay laakiin madaxweynow xoogaa ayaad naga maqneed oo raggu inay ku waramaan waa isaga baahan yihiin beledkan 4 sano nin la yidhaahdo hadda ka hor aan sheegaysano marka wuxuu yidhi 7 cijaafin wa 7 sumbulaatin aa soo martay bani israa'iil nebi yuusuf 7 abaara iyo 7 aarana aa isku xigi doontaa lii horta 4 sano oo nin la yidhaahdo farmaajo oo markii koowaad asagoo laleeyahay saas haddaad wax yar ka sheegto lagu leeyahay farmaajo ah laleeyahay aan horta soo joognay madaxweyne horta sida mahad keliya maana saaki farmaajo waa jilacsan yahay waxaan odadana inay sacbiyaan ay diyaar u yihiin farmaajo iyo beentiisa waa iska qabaaoo ku heelan kusoo dhawow muqdisho oo xaalkeedu bariga dhexeyahana kusoo dhawow runtii dadkan tabantaabada iyo xiskuduwida ay u baahan yihiin waxaan u malaynaa ilaa saaka airborka ay joogan ayaad ka garan kartaa aada iyo aad ayaa lagugu heelloon yahay soo dhawow dalkan doorasha inay ka dhacdaan rabnaa xor iyo xalaala oo dadku u siman yihiin qofkii ilaahay u calfaana heli doona insha allahu haddii alla yihaahdo waxay kugu soo dhaweynayaan qalbi furan saaxiibtinimadii waa laga soo sheekeeyey cabdikariin xuseen guuleed 37 sano aan isdhaqaanaa mana dhalin badnin aniga asaguba ogaad marka dadka qaara waxay u qaadan doonaan cabdigeyb diidiya ka weynahay ilan waxaa jira marka saaxiibtinimada intaasu kusoo dhawo madaxweyne musharax gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga sahan cabdikariin xuseen guuleed isagoo u mahad celiyey dadka soo qabanqaabiyey madasha lagu soo dhaweynayay isagoo sidoo kalena ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee dalka dadka soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ee waxgaradka marxaladda kalaguurka aan kala qayb galo sidii marxaladda kalaguurka dalka jiho wanaagsan uu aadi lahaa si wadatashi iyo maaragtay iska warqab iyo isku dhawaasho dhammaan qaybaha kala duwan oo bulshadan aan ula yeelan lahaa wixii marka safarkayga iyo ujeedooyinka siyaasadeed oo dambe ah gadaal baan ka dhigan doonaa insha allahu tacaala iyo kulamada kale iyo munaasabadaha kale ee soo socda ayaan dib ugu dhiganayaa nabadgelyada maalintii madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu qabanayay meesha ay joogtay inay dib u dhacda ma ahane hal tallaabayo hal taag midna laguma darin maamulkan maamulkii ka horreeyey 2 iyo 30 degmo ayuu kooxaha nabadiidka ka xoreeyey oo uu ka qabsaday maamulka maanta joogana 1 degmo ay maanta sheegi karaan ama la sheegi karo ay kooxaha nabadiidka ka xoreeyeen ama ka qabteen ma jirto maxamed cabdinaasir ayaan leh universal tv muqdisho